السلام عليكم إذن كما داود يا الملك سجوكتان هلكن وتلفزيون قناة الصومالية ستو سيدن كريم أنا حرنتي اسم قال المضيش وكل هي وعند كسر دواتان وركا لو الدور نمس عاد جيس كافشكا قد بدا وقوة وين وحا كمدا رزارة الصومالية أو شيء إن لدردر قريو قرشها ذيق بلشدة ديقا ندر لقا حرية كوحدار قيقا حسد الشباب إذا ماذا حوق دالك الصوماليات أيام الأشياد كارقيقا حسد الشباب وحاي كالوريقين deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dawladda Ruushka ayaa weli weeraro ku sii wada gudaha dalkaasi Suuriya, gaar ahaan gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Idlib, iyadoo xukuumadda Ankarana ay ka digeyso weeraradaasi sii socoshadoosa. Si qodobada warkii oo koobnaa ayay ahaayeen daawadayaal ku soo dhawaada warkii intaasii ka faahfaahsan. Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in la dardar gelinayo qorshaha loogu fidinayo adeega iyo waxyaabaha kale aasaasiga ee dadku u baahan yihiin deegaanada dhowaan laga saaray maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Wariyeena Nasir Bashiir Cali ayaa inoo dheeraynaysa warkan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiye kulan ay ka qayb galeen wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, kaasi oo looga hadlayay dardargelinta qorshaha deegaanada argagixisada laga xoreeyo loo gaarsiin lahaa adeegyada dowladda islamarkaana looga hirgeli lahaa mashaariic horumarineed. Qorshahan ayaa dhinac socdakan ciidanka qalabka sida ay ku baacsanayaan argagixisada Al-Shabaab ee isku dayaya in bulshadeena ay ka hor istaagaan horumarka iyo nabadda. Dowladda ayaana doonaysa in deegaan kasta oo laga xoreeyo argagixisada laga hirgeliyo ama la geeyo adeegyada dowladda, si shacabku halkaasi ku noolaa ay si dhaqso ah uga soo kabtaan dhibaatooyinkii ay cadowgu u geysteen. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa faray dhammaan wasiirada iyo taliyaasha ciidamada ee kulanka ka qayb galiya hay'adaha kale ee dowladda ee qaybta ka ah qorshahaasi inay dardar geliyaan howlgallada argagixisada looga xoreynayo deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin, si shacabkeenna u dareemaan dowladnimo iyo nabad. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay dekedda weyn ee Muqdisho si ugu kurgalo howlaha muhiimka ay dekeddu hayso bulshada. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kulamo kala duwan la qaatay maamulka dekedda, kaasoo isaga waxa wareysanayeen siday u socdaan howlaha dekedda, horumarada ka jira iyo caqabadaha hortaagan. Maamulka dekedda ayaa ra'iisul wasaaraha u ballan qaaday inay ku shaqeynayaan hanaanka isla xisaabtanka iyo hufnaanta ee lafdhabarka u ah howlaha dowladda. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu faray dhammaan mas-uuliyiinta maamulka ka ah dekedda in looga baahan yahay in si cadaalad ah oo ka madax bannaan musuqmaasuq ay ugu adeegaan bulshada, isla markaana ay kasbadaan muwaadiniinta ay u adeegayaan. Waxaana uga mahad celiyey sida ay uga shaqeeyeen horumarka ay gaartay dekedda Muqdisho. Nasir Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Waa mahadsantahay wariyaha Nasir. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxay ka qayb galeen tababar loo soo xirayay ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliyeed oo muddo lix bilood ee lagu carbinayay magaalada tan Muqdisho. Cabdulqaadir Ciise Cali ayaa inoo faahfaahinaya. Ku dhawaad 1000 ciidan oo u tababar u socday in ka badan sanad barkiis ayaa maanta Muqdisho loogu sameeyay munaasabad loogu dhaarinayay ka mid ah heshiisyada ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Waxaa igu wallaahiya igu billaahiya Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa u rajeeyay ciidamadan inay baabi'iyaan magaxumada ka soo yirto xabsiyada dalka, gaar ahaan xabsiga dhexe. Waxa uu sheegay haddii aysan waxba ka bedelin arrintaasi ciidamada ilaalada xabsiyada, in xabsiga dhexe uu ka mid noqonayo mid ka mid a goobaha lagu kobciyo fikradaha argagixisada mucaskar. Waxaase sii dheer in qof kasta ahi uu halkiisa ka sii wadayo wixii lagu soo xiray, taasi oo ka dhigan inaanu waxba iska bedelin dembiilaha ay xukumaan bahda cadaaladda. Waxaan rabnaa oon rajaynaynaa horta marka hore in wax weyn aad ka bedeshaan oo ku soo kordhisaan kusoo biiritaankiina ciidanka maanta aad ku soo biirteen inay wax weyn soo kordhiso, sababtoo ah waad ogtihiin qof walbana waa ogyahay
sida xabsiyada maanta jira loo maamulo ma aha sidii loo baahnaa ma aha. Qof maxbuus ah oo dambi lagu helay oo loogu talagalay dadka ku dhex jira waa laga soo saaro meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo asigoo akhlaaq wanaagsan dib loogu celiyo loogu talagalay, haddii uu xabsigii markii uu galo uu isgaarsiin haysto ka waran oo taleefan haysto xitaa uu social mediyihii uu ku jiro ka waran. Waxaa kasii daray intaasi markii uu xabsigii iyo ciqaabtii sharciga u jideeyay uu dhammaysto oo bannaanka u laabto wax dhaqan celina ma qaadan, ileena wuxuu ku laabanaa dembigii marka hore uu ciqaabta ku matuu ku laabanaa. Kii argagixisada ahay argagixisuu ku laabtay, kii daraagaska isticmaalaya isticmaalka muqaadaraadka ku laabtay, kii tuugga ahay burcadnimadii ku laabtay. Arrintaasi saas hadday dhacdo waxay ka dhigan tahay shaqadii ciidanka laga rabay asluubta gaar ahaan qaybta ilaalisa xabsiyada inaysan gudan waajibkoodii inaysan gudan. Waxaa u malaynaa maanta in inta halkaa xabsi ku yaallo taliyaasha xabsiga meesha waa nala joogaan taliyaha xabsiga waxaa laga rabaa haddii uusan akhlaaqda ciidanka iyo dhaqan celin dadka xabsiyada ku jiro haddii uusan dhaqan celin wanaagsan u samaynin oo uusan gaarsiinin inay akhlaaqdooda wanaagsanaato ay ku laaban karaan bulshadii uusan gaarsiinin inta muddada ay garsoorka u soo xadeeyo ay xukuman yihiin haddii uusan gaarsiinin taliye ma ahee wuxuu horjooga ka yahay mucaskar ay argagixisada fikirka argagixisada lagu kobciyo oo argagixisada loogu adeego uu horjooga ka yahay ma aha taliyekaas. Wasiirka cadaaladda oo soo xiray tababarkan ayaa ballan qaaday ka xukuumad ahaan in ay soo dhicin doonaan xuquuqda ciidamadan. Xukuumad ahaan anaga waxaan isku dayaynaa insha allah in la helo xuquuqdii ay lahaayeen taliska usluubta iyo saraakiisha iyo ciidamada usluubta dhammaan in la helo. Waa la socotaan tirakoob inuu socday tirakoobkaas oo xuquuqdiisa la socoto. Waxaan rajaynaynaa insha allaahu inaan ka marar dhelino oo saraakiisha dhan ay helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen qarankood. Munaasabadda xiritaanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida jeneraal Liibaan Cali Yarow, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed jeneraal Mahad Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa sidoo kale marti u ahaa mas-uuliyiin ka socday hay-adaha taageera Soomaaliya. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Aad buu mahadsanyahay wariyaheena Cabdulqaadir Ciise Cali oo munaasabadda tababarkaasi inoo faahfaahinayay. Telefishin qaranka Soomaaliyeed ayaa daawadayaal la socotaan warar dhowr oo ay ka mid yihiin warbixin ku saabsan guddiga madax bannaan oo guddoomiyaheeda maanta dhuusmareeb tagtay iyo sidoo kale warbixinta kalluumaysiga iyo hoos u dhicis ku saabsan haatanse shabeellaha hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kala wareegeen deegaano ay ka mid yihiin dhar Shenley, Bandar, Farkero, xer koowaad iyo sidoo kale xer labaad oo hoos taagta degmada Qoryooley ee gobolka shabeellaha hoose. Waxaana sidoo kale deegaanadaasi la sheegay in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab khasaare lagu gaarsiiyey. Guddoomiyaha degmada Qoryooley Sayid Cali Ibraahim oo wakaaladda wararka Soomaaliya Sonar la hadlay ayaa sheegay in howlgalka ballaaran ciidamada ay ka fuliyeen deegaanada argagixisada Al-Shabaab ay ku sugnayeen gobolkaasi. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Soomaaliyeed ayaa waxa ay warka heshay taliska ciidamada xoogga dalka, waxayna sheegeen maleeshiyaadka ay arbushaad ay kusoo qaadeen deegaanka Celcelini ee gobolka shabeellaha hoose ay iska caabiyeen, halkaasina khasaare loogu geystay. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda argagixisada Al-Shabaab khasaare xooggan uu kasoo gaaray weerarkii saaka Celcelini ee ka dhacay halkaasi oo ay isku dayeen inay maleeshiyaadka saldhiggaasi soo weeraraan. Ciidamada oo aad u feejignaa ayaa dhaqarqabyaasha isaga caabiyey iyagoona ka hortagay isku dayga weerarka kooxda jid iyo jihaadiidka ay kusoo qaadeen deegaankaasi, balse jab xooggan ayay la kulmeen oo dhimashii dhaawac isugu jira ayaa lagu yiri warka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM iyo saaxiibadooda caalamiga ayaa bilihii u dambeeyey waxa ay labalaabeen howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab
kuwaas oo deegaano fara badan laga farmaloojiyay, isla markaana maleeshiyaad iyo horjoogayaal fara badan laga laayay. Wafdi ay hogaaminayso ama hogaaminaya guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta waxa ay gaartay degmada ama magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wariyeena Maxamed Cabdi Maxamed ayaa Dhuusmareeb inoogu soo diray. Wafdigan ay hogaaminayso guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yiray ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo dhaweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale maamulka magaalada Dhuusmareeb. Guddoomiyaha magaalada Dhuusmareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusmareeb, waxa uuna sheegay in guddiga bulshadu ay la shaqayn doonaan. Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii 2020, waxaan eraboorka Ugaas Nuur kusoo dhaweynay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo tiimamka la socda dhammaantood. Guddoomiye Xaliime soo dhawaada kusoo dhawaada caasimada Dhuusmareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug si nabadgelyo ah. Halkaanu insha allahu aan rajaynayno israac dhammaystiran iyo maamul loo dhan yahay insha allahu inuu ka caga dhigto dhowaan, maadaama aad tahay qof khabiira oo heer qaran ah, hawlaha ku socotana ay gaar ku yihiin inaad noo timaadana aad baan usoo dhaweynayna. Soo dhawow, runtii magaaladu waa nabad, deegaanku waa nabad, howlaha ka jirana waxaad u tahay lafdhabar oo insha allah inaad ka qayb qaadato waa rajeynaynaa. Soo dhawow, soo dhawow, kusoo dhawow caasimada. Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yiray, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, ayaa waxa ay ugu horeyn ka mahad celisay soo dhaweynta loogu sameeyey garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusmareeb. Waxayna sheegtay inay u yimaadeen ka shaqaynta arrimaha doorashada soo socda oo ay hordhac u yihiin, sidoo kalena kulamo ay la qaadan doonaan siyaasiyiinta iyo bulshada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan nimaadno magaalada madaxda Galmudug. Waxaan kaloo aan aad ugu faraxsanahay annagoo guddigii ah komishinero iyo howlwadeenno oo isla socona. Sidaa u sheegtay, annaga howlaheenna waa gaar. Waxaan u soconaa howlaha doorashooyinka ee qaranka ee na soo haya, sidaan uga sii shaqayn lahayn, sidaan u dardargelin lahayn, sidaan u abaabul lahayn, sidaan bulshada degan Galmudug ra'yiga ula qaybsan lahayn, ha noqoto muxuu ahaay shacabiga, ha noqoto xisbiyada, ha noqoto madaxda, ha noqoto ciidamada oo security-ga. Arrimahaas aan kala hadli doono. Howlo badan, howlaheenni aan ku jirnaa dowlad goboleedyadoo dhan aan aadi doonaa haddii ilaa ilaahada bay dhabaan soo dhammaynay. Maanta waxaan joognaa Galmudug, saasee noogu soconaysaa. Waxaan aad kaaga mahad celinaa guddoomiye sida quruxda badan oo sharafta leh oo aad noo soo dhaweysa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusmareeb waxa ay kulamo la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ay ka wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka ee soo aadan iyo habka loo wajahayo. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusmareeb. Dabeelo ka kacay badweynta Indiya ayaa waxa ay sababeen inuu hoos u dhaco howlaha kalluumaysiga ee xeebaha Soomaaliya, taasina waxa ay sababtay in sare u kaco qiimaha kalluunka ee suuqyada lagu kala iibsado. Warbixintan wariyeena Axmed Cumar Muye ayaa inooga diyaariyey. Kawaanka Malayga Xamarweyne waa suuqa daafaha Muqdisho looga soo doonto kalluunka, balse maanta sidii hore ma ahan oo qiimihiisa ayaa sare u kacay wax ku dhow kala bar qiimihii hore. Dalabka loo qaba noocyada kalluunka halkan lagu iibiyo ayaa yaraaday, taas oo aan u wanaagsanayn dadka cuna iyo kuwa ka ganacsada. Wuxuu awil kiilo ahaan jiray kiilada jadarka $1 iyo mararka $1 ilaa $2 lagu qaadan jiray. Haddana qiimihiis jadarka $5 uu murayaa. Waxaa keenaa sixir barar. Wixii maciishadii loo heli jiray iyo sii loo heli jiray loo heli maayo. Laakiin dee ay badda degsan tahay wax walbo rakhiisay noqonayaa. Kiilo yumbiya waxaa lagu heli jiray $2 $3 iyo mar, waxyaaba saasaa lagu heli jiray. Malaayga shacabku u badan waxay tahay jadar iyo yumbi u badan yihiin. Maqaayad ahaata hotel ahaadan waxay qaataan yumbi iyo jadar. Kanu waa kalluunka la yiraahdo yumbiga, waana kalluunka ugu qaalisan isla markana loogu isticmaal badan yahay dalka. Kalluumaysatada ayaa waxa ay ku qaadataa inay soo qabtaan waqti fara badan, taas oo sabab ah qalbiyara haysata.
laba kamid ah kalluumaysatada ayaa ku geeriyooday halka kuwo kalena la laayahay kadib dabaylo ka kacay badweynta Hindiya, taas oo yareysay doomihii kalluumaysiga tegayay. Marka waxaan gaadhnaa yaxaas, marka qaar malaaygii macnaa ishaqeedii bisdiinkii misbixinaayo. Marka aan baxna kabacdi ayaa saameyn wax lagu soo yeelinaysa dabeela lagu soo dhiciyay. Dabeesha makan soo dhigay jahdi waa laga dhumaa. Hadda presidentka soo qabo darad khamiisteed waxaa nagu dhacday ishaq matooradii oo maqan oo anigii xaafada joogno dabeeshaasi kacday wax loo soo saaray wax loo soo sheegay male. Maalintaas waxaa dhacday laba matoor la weeyay saaxiibkeyga, laba meed la helay. Marka kartaas lagu dhacday saaxiibkeyga waxaana saameysa anigana waxaan guri doonaa lahay. Yaxaaska waa sicir badan yahay, malaayga waa ku sicir badan yahay. Lianna dhagaha la gataa waxaa la gataa joornaad fiican oo helinaa. Kubaanti meesha malaayga joornaad ka helinay yaxaaska lagu tiri badan. Sar u kaca qiimaha kalluunka ayay saameyntiisu gaartay maqaayadaha iyo xaafadaha, waxa ay yareysay cadadda ay iibsanayaan halka kuwo kalena ay iska dhaafeen. Malaayan soo doontay malaaygu waa qaali. Dabeesha dhacday darteed oo doomihii malaayaha ay soo daba waayeen alxamdulilah maqaayadihii guryihii isbajali xaafadayda saan malaaygu u cuni jirin hadda uma cunna balke qaymaha ayaa aada u kordhay. Inkastoo ay kalluumaysatada xeebaha Muqdisho ay wajahayeen caqabadahaasi badan, haddana weli kama quusan in ay sii wadaan shaqada oo noloshooda ku tiirsan tahay, sidoo kalena ay daboolaan baahida dadka Muqdisho ee kalluunka quuta. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Sii wariyeena Cumar Muunye, Axmed Cumar wiye warbixintaasi inoo diyaariya. Haatana gaalkacyo isbedelo dhanka horumarinta ee waxbarashada gabdhaha ayaa laga dareemaya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, taasi oo sidoo kalena ay qayb ka tahay horumarinta dumarka Soomaaliyeed iyo waxbarashadooda. Cabdisalaam Maxamed Axmed wariyeena ayaa Gaalkacyo inoogu soo diray. Marka aad booqato xarumaha waxbarasho ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo, waxaa ku muuqanaya fifaalo horumarineed oo ku aadan dhanka waxbarashada gabdhaha, taas oo wax weyn ka bedelan sida ay ahayd waxbarashada gabdhaha sanada ka hor. Sababaha keenay in horumarka laga dareemo dhanka waxbarashada gabdhaha ayaa waxaan wax ka weydiiyey Axmed Jaamac Aadan Qooday, isku duwaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee gobolka Muduga. Intii sanadihii la soo dhaafay markii la fiiriyo iyo sanadkan markii la fiiriyo way kala bedelan tahay waxbarashada gabdhaha. Wacyigelin badan iyo waxyaabo badan wasaaradda waxbarashada ay samaysay iyo dadkii oo arkay tayadii hore gabdhaha iyo waxqabadkoodii intii yarayda awal ahayd, sidaa darteed waxaa sanadkan iyo sanadkii horeba la dareemayaa, ama waxaan dhihi karnaa saddexdii sano ugu dambeysay in aada lambarka gabdhaha waxbarashadooda aada u sarreyso usoo kacday. Oo hadda iskuulada qaar markaa tagtidba waxaad arkaysaa wiilashii iyo gabdhaha waxaa badan gabdhaha badan. Marka maxay ahayd caqabadii horey waxbarashada gabdhaha u haystay haatanna isbedelka keenay? Waxay ahayd wacdigelinta. Wacdigelinta waalidka, guddiyada oo kale, iyo gabi ahaan waxbarashada isku horseysay gobolka, iyo dhaqan ahaan oo jiray saa ogtahay Soomaaliya gobolka ka dhacay dalku uu ka daahda waxbarashadu dadku iyagoo ardo iyagoo weliba bilaabeen waxbarashada gabdhuhu bilaabeen. Gabadha marka 14 sano ay ku bilowdo waxbarashada waa garan kartaa 4 sano 5 sano markay joogtaa ama waa iska guursanayaa ama wax isbedel baa dhacaya ama wax badan ma imaanaysa. Laakiin marka iyadoo yar ay bilowdo 7 sano 6 sano 8 sano ku bilowdo waxaa imaanaya inuu qofkaasi ku koro waxbarashadii. Marka laga soo tago waxbarashada asaasiga, ayaa waxaa jira gabdho iyaguna ka faa'iideystay tababarada la xiriira dhanka xirfadaha shaqo, kuwa oo haatan ku shaqeysta xirfadaha ay barteen. Haddaba mar aan wax ka weydiiyo arrintaasi, ayaa waxa uu sheegay Axmed Jaamac Aadan, isku duwaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug. Waxyaabaha keena nambarka inuu soo siyaado waxyaabaasa ka mid a tareenada badan iyo tababarada waxyaabaha badan samaynaya oo hay-adaha iyo wasaaradaha kala bedelan ay sameynayaan ayaa dhihi karnaa. Marka taasa sababtaasi dhaa
sanadihii u dambeeyey waxaa guud ahaan dalka Soomaaliya si weyn looga dareemayaa kororka horumarineed ee ku aadan waxbarashada gabdhaha marka la barbardhigo sida ahayd waxbarashada gabdhaha sanada ka hor. Waxaan haatan la oran karaa gabdhuhu waa kuwa ka tira badan marka aad fiiriso dugsiyada waxbarasho wiilasha. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo. Magaalada Khartoum ee dalka Suudaan waxaa lagu qabtay bandhig carweed macdanta kaasi oo uu ka qayb galay safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Suudaan u jooga. Axmed British wariyaheena ayaa Suudaan warkan inoogu soo diray. Waxaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan lagu qabtay bandhig carweedka macdanta ee dalka Suudaan. Bandhig carweedkan ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirada wadamada caalamka u jooga dalka Suudaan, waxaana Soomaaliya uga qayb galay safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Isxaaq iyo madaxa ganacsiga safaaradda Yuusuf Axmed Xasan. Waxaana bandhiga carweed ka furay wasiirka macdanta iyo baadroolka ee dalka Suudaan Caadil Cali Ibraahim. Sidoo kale bandhigan ayaa waxaa ka soo qayb galay shirkado caalamiya kuwaas oo ka shaqeeya arrimaha wax soo saarka macdanta. Bandhigan ayaa ah mid Suudaan ee caalamka ugu soo bandhigayso khayraadkeeda dabiiciga ah oo u macdanta ugu horeyso, iyadoo wadamada caalamkana tusaysa baaxadda macdanta ee ku dugan dalkooda. Dhanka kale, shirkadaha waddankan iyo kuwa dibadda laga leeyahay ayaa iyana wax soo saarkooda kala duwan ku soo bandhigay madasha, taasoo ay ku caddaynayaan tayada wax soo saarka ay leeyihiin iyo sida ay u doonayaan in caalamku ilgaara ku soo fiiriyo. Wadamo badan oo Afrika ka mid ah ayaa dadaal ugu jira sidii ula soo bixi lahaayeen khayraadkooda si loo yareeyo dhaqaale xumada baahsan ee ka jirta qaaradda Afrika, iyo sidii dadka Afrika ula tartami lahaayeen wadamada caalamka dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaanba. Axmed Maxamed Axmed Axmed British, warbaahinta qaranka. Gelisay ku dhawaad 4 milyan oo Siriin oo qaxooti ah waxayna haatan ka cabsanaysaa in qulqul kale oo qaxooti ay ku soo jabaan, taasi oo haatan ay doonayaan inay ka hortagaan. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa daawadeena warkii oo telefishin qaranka Soomaaliyeed aad maanta kala socoteen.